مناسبة لغو دافور اي حارون تعصوب اي بي اس بانكي اي مغالدة بوساسو اي لغو قبتي مغالدة سي احمد نوني اي واركني كسو دري مغالدة بوساسو اي بودلان مناسبة بلاران او حارق لغو جرى اي بانكي اي بي اس او كمي دا بانكي دا عصري اي كشغي سومالي اي لغو قبتي مغالدة بوساسو مناسبات بلاران او لغو حرق جرائي بانگيگان حرون تيسا مغالا دا بوساس حرون تا قبل کا باري ايا نقون ايسا حرون تيگو ريسا لغا فرد ديگان دا بوتي لان وحانا مناسبات دا کسو غيب گلي قار کمي دا گلاح وسيرا دا حكومت دا بوتي لان يا قار سيدو قرأ کمي دا بارلمان کا سوماليا معمول کا قبل کا باري كان ديگ مدا بوساسو قيبا كلا دون اي برشادة كودا غن مغالا دا بوساسو سيدا مداح دا شركة دا كلا دون اي كهول غلا مغالا دا غنا عسيا بوتران اي بوساسو وغو هرانتي وحا مناسبة دان كا لي قدومي كوحيان كا قود اي بانجيا اي بي اس عبد الرساق ورسامي سيو كاور بحيا دي جيدا وبحين دونو بانجيا اي باحية فربادان او غنا عسيا تدري بنتلان اي وقابين adiga gida bangiga IBS ina maanta waxa ka dambeeya ka ka qabtiri doono oo runtii baahiyooyinkooda dhan buuxin doono bangiga productiskiisa oo dhan waxa nooc walba ay yihiin waa keenayna runtii IBS ina maanta xuduudkiisa ee awl hadu ku ekaa koonfurta Soomaaliya maanta wuxuu soo gaaray ilaa bariga Soomaaliya soo gaaray runtii IBS waxa way kalaastada yar yar oo hoose iyo kuwa sareba intaba baahiyoonkooda buuxin doona waan ku faraxsanahay runtii sida aad ku qorax badan loo soo dhaweeyay waan keenin doonaa all our products Puntland gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland maxamed caydiid iyo waliba gudoomiyaha kuxeenka degmada Boosaaso Saciid Garoon iyo sidoo kale gudoomiyaha kuxeenka gobolka Bari Ahmed Ali Abdullah ayaa ka hadlay munaasabada ayagoo soo dhaweeyay bangigan inay soo dhaweeyaan bangiga la shaqeystaan la macaamilaan adeegyadiisana ka faa'iideystaan bangiga IBS aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan soo dhaweeyneynaa runtii waxay tusaale u tahay kobaca dhaqaalaha iyo horumarka ay sameeyneyso Puntland madaxda IBS aad iyo aad baan ugu amaanayna ugana mahadcelinaynaa inay noqoto ay u garteen magaaladii labaad oo Soomaaliya sida hadalka loo dhigay oo laga furo bangigan aad baan idinku amaaneynaa aad iyo aad baan u soo dhaweeynaa bangigan waxaan rabaa kale hadalkii Cabdirasaaq Hadaaye uu yiri waxaanu ka soo duulay Muqdisho Boosaaso aanu ku soo dhacnay sababta keentaan idin sheegayaa Boosaaso waa hooyo Soomaaliyeed dadka oo dhan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa degan waa meeshii 1990kii markii burburku dhacay loo soo wada qaxay oo Soomaaliya oo dhan marti gelisay wasiir kuxeenka maaliyadda Puntland Xuseen Fiqi iyo wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax ayaa dhankooda soo dhaweeyay bangigan isla markaasna sheegay inay ku faraxsan yihiin in maalgashi lagu sameeyay deegaanada Puntland waxa weeye waa soo dhaweeynaa bangiga IBS Bank waa soo dhaweeynaa runtii waa loo baahnaa inuu yimaado bunug badan yimaado waxa Ilaahay mahadiyo baanta ilaa 6-7 bangi inay Boosaaso joogaan maxaa la dhahay Boosaasana bangiga u baahan bangigu Boosaaso u baahan waxaan u baahanahay bunuug international oo dhalinyaradeena shaqo la'aanta shaqo abuur u sameeya in la helo baa loo baahan yahay waxaan isleeyahay IPS doorasho fiican bay sameeyeen markii ay doorteen magaalada Boosaaso inay ka sameystaan xaruntoodii ugu horeysay ee gobolada dhexe iyo qoyga Soomaaliya oo dhan marka la isku daraabo maxay yale Boosaaso waxay caan ku tahay ganacsiga waxayna ku taalaa meel strategy ah ganacsi ahaan strategy ah waxaan rajaynayaa inuu najaxo bangiga IBS xarunteeda Boosaaso Ahmed Maxamuud Ahmed Somali Cable Boosaaso